أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصبتهاي مع السند كسول دواد ورقة دورنامي أعلن سيدة ميديا ودورنامي إسنين قدبا حساسية ينصو سعدو فضلاً نلاتشوك حق حساسية فذي حد علوس دولة دا قدر أو بهدي شيفاد ياسين كنا تلمام تيجا جوس وشاقين جري سيدة موقع الدولة دا قدر أيا كلفوغان أيا إياد إيو أغاسمه هوري ديلاغ قسل فهد ياسين حاج الداهر كدب مركي آيوا قنسة تيجاجوس وشاقن جري فهد ياسين أو دوان حلبان بارلبان كاكوي طبانات سوماليا اللوغو دورتي كرسيغا يال بلد وين انكستو لهكيي هدان وحا ووجه يا دقال كالي أو دين عروبلا إحين كاقا إيمان يا رئيس الوزاري هوري دالك قدر مرنصو نقضي وزير كارمه ديبادة اي دالكاسي شيخ حمد بن جاسمين الثانية يا شيغي ان اي سند كاني صو بحين حبنا صوماليات او بساسين اوهان جري داتا او شيغ رئيس الوزاري هوري ايا وحي اهايين وريال عربيد او جاجوسين او اها دالكيس قدر او حد قاركود حلبانا نقضين انكستو او سن مقعدبين تاسي او كردغان ان ديلاغا قسل فهد ياسين وريا اهان جري اسلامر كاسينا او شاقين جري الا امن كانا او شاقين ايو اما جاجوس او يهي دالكاسي قدر ورئيس لغا قاري شيخ حمد بلثاني ايو عربك كواد كي يي ان سياسيين تا صوماليا ديهين كواد لون تا وحكا مقلا او قفكي لعكسي او اديك سنكرو هذا واحد كل شيء كراكو هراء وريال ورباهن تسلم مركزنا كجري بيرول كان لعكت عيسين ين هذا أي نقدين كوا بارلبانكا دلكو دا سوماليا كبيري قاركو دا هذا واحد لبانو قاركو دوا ودنيين وأقانا ودم بدن أي جوجان لعج عيسين ين سنة كست مشار عيسين ين قاركو دا أي جنوين لها أيو يرحمد تاس او اه دغا حدل كدلاغا قسل فهد ياسين حاج الداهر وين اسك عبد هاي ما دام او يري وريال اي اهان جيرين حد بارلمانكا اي كميد نقدين وحا اين اسك دغيان ودنيال ايو يري انكستو صوماليا اي دلال كلي اي كميد يهين كو افريكا اي عربتا كلي اي بساسين تودا او جوغان حدنا سرقال كاسي قدر او دشي ايا كشفي حالد هوري او شكي غيدا لو سي قبي سي كستبها اهاتي ديلاغا قسلا فهد ياسين حاج الداهر اي الدولة دا قدر واي كالدامان ايان ما دام الدعادي امد صوماليات اي اخبال نقون ايسو دولدها عربتا دان ايا سامي سي دامان تود ماها لكن انتبادن ايو راعي برنامج كا جواسيس كا ايو كهد ليي فهد ياسين ديلاغا قسلا ايا اهمل كلا دولة دا صوماليا اساقو شنتي سنة لسو دافي اها مرجع اوغو دنبيا اي اسكاله غو آنك اوغو دنبيا اي حكم كدالك صوماليا دولة قدر ايو قعنسار حوقن للاها اساقو سيدو كلا اها مرسو نقضي ورياها اشاقين جري تلفشن كافك عربية كوهاد لأي الجزيرة اي دوحة حرنتي ستاهاي سيكستبها اهاتي رئيس الوزاري هوري ايا كشفي اسلام مركاسين البابد ايا مردو لغا سوحرين ايا بنانك ايا لغو سو تور ايا وحان الارك دونا فهد ياسين او ميلها قمام ايا اسلام مركاسين محكمة ميل كستاوغو سعوتو دعا لأمد صوماليات ايا اخبال نقون ايسا قف كستاو ديلا شعبك صوماليات دعا حسوكو جيستا مسين نولان دونا ان شاء الله او وحا كسو بحي دونا دباتا دي او جيستي امد صوماليات حد واي صوب بحدي انو جاجوس او اهان جري اسلام مركاسين امينكا بنانك لكيني دينا عكال مدحتويدا صوماليا يا ورك سو سارتي كولان او مدحوينها وقتيكو كدعي دوهاني محمد عبدالله فرماجو لا ياشي قدوميها ارمها سياسة دانا بدا يا امانكا امدوك افريكا سيدا لغو شايق ورسا حافلت في صوماليا كولان كاسي ايا دي رد لغو ساري wada shaqaynta Soomaaliya iyo midowga Afrika dagaalka ka dhanka ah argagixisada mustaqbalka waajibaadka shaqo ee howlgalka midowga Afrika ee Soomaaliya iyo guud ahaan xaaladda amni iyo horumarka ee gobolka farmaajo iyo gudoomiyaha ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka iyo wada shaqaynta Soomaaliya iyo midowga Afrika dagaalka ka dhanka ah argagixisada ayaa markale lagu yiri warbixinta ka soo baxday fila Soomaaliya gudoomiyaha arrimaha siyaasadda nabadda iyo ammaanka ee midowga Afrika Danjire Bankole oo weheliyo wakiilka midowga Afrika ee Soomaaliya Francisco ayaa madaxweynaha ugu mahadceliyay soo dhaweynta diiran ee loo fidiyay isaga oo bogaadiyay horumarka dawladda Soomaaliya ay ka gaartay geedi socodka arrimaha doorashooyinka amniga dalka iyo la dagaalanka argagixisada ayaa lagu yiri warka ka soo baxay kulankan waxaa madaxweynaha ku weheliyay wasiir ku xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Mudane Maxamuud Cabdi Xasan Beekos agaasimaha guud ee madaxtooyada Mudane Maxamed Cabdullaahi Ciise iyo mas'uuliyiin kale oo ka socday wasaaradaha dawladda federaalka Soomaaliya ee xiriirka la leh arrimaha howlgalka midowga Afrika ee Soomaaliya fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah dhowaane maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa laaluush lacag ku bixinaya inuu isku sawiro xilibanada reer waqooyiga Soomaaliland
waxuu doonayaa in uu niyadda ka sii jibiyo musharaxiinta madaxtinimada Soomaaliya. Dhowaan farmaajo ayaa doonaya in bulshada uu ka gado iibiyo inuu gacanta ku hayo xildhibaanadaasi oo uu bandhigoodu ku dilo aragtida siyaasiga ah ee lagu og yahay taasoo ah in uu cid la fadhiyo xildhibaanada uu hadda ku baryayo lacagta oo uu leeyahay mar ila casheeya aan isku kiin sawire waxay u badan yihiin kuwa uu dayriyay markii talo ay gacanta ugu jirtay maadaama hadda waxa dalka ka socda uu ka daawado baraha bulshada oo keliya. Ma waxaa jira xildhibaan maanta nool oo aaminaya dhowaan Maxamed Cabdillaahi Farmaajo isla markaasina codkiisa siinaya waayo og yihiin qof kasta in uu bannaanka dhigay ku darso waa kii hawada ku laalay kuwii xildhibaanada soo ahaan jiray ee dartiis dadka iyo siyaasiyiinta ula dagaalay isla markaasina ummadda Soomaaliyeed khiyaano weyn u geystay. Si kastaba ha ahaatee xildhibaanada cusub waa ay u jeedaan dhowaan Maxamed Cabdillaahi Farmaajo in uu gabi ahaanba saaxiibadiisii 4 sano u doodi jiray ee xildhibaanada ahaa in uu bannaanka u tuuray isla markaasina ay iminka baraha bulshada ku oynayaan. Si kastaba ha ahaatee dhowaan Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa doonaya in xildhibaanada Soomaaliland isku sawiro cashana u sameeyo lacag aad u xoogana u siiyo si uu musharaxiinta mucaaradka u yiraahdo xildhibaanada reer waqooyiga aniga ayay ii codayn doonaan. Dhinaca kale Roble iyo midowga Yurub oo ka wada hadlay doorashada Soomaaliya, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa kulan la qaatay safiirta midowga Yurub ee Soomaaliya Marwada lagu magacaabo Tiina ayaga oo ka wada hadlay qodobo dhowr ah oo ku saabsan doorashooyinka amniga iyo abaaraha ka jira dalka. Qoraalka soo baxay xafiiska Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa lagu yiri Ra'iisul Wasaaraha ayaa sheegay in hawsha doorashada xildhibaanada golaha shacabka ay marayso heer gabagabo ah una filayo in ay ku soo dhammaato xilliga loo asteeyey ee 15 Maarso taas oo ay xigi doonto doorashada guddoomiyaha labada aqal ee baarlamaanka iyo madaxtinimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhanka kale kulanka Ra'iisul Wasaare Roble iyo safiirada ayaa isku soo hadal qaaday taageerada midowga Yurub kaga geysanayaan gurmadka dadka Soomaaliyeed ee abaartu saameysay iyadoo safiirku sheegtay in midowga Yurub ay 41 milyan oo dollar u qoondeynaysa gurmadka abaaraha ka jira dalka ayna taageerayaan dadaalka Ra'iisul Wasaaruhu horumarku ka yahay. Kulanka Ra'iisul Wasaare Roble iyo safiirka midowga Yurub ayaa sidoo kale looga hadlay xaaladda colaadeed ee ka dhalatay dagaalka Ruushka ku qaaday Ukraine iyo saameynta ay ku yeelan karto Yurub iyo guud ahaan dunida. Ra'iisul Wasaaraha ayaa muujiyey sida uu uga xun yahay xaaladdaasi colaadeed isaga oo ku baaqay in wadahadal lagu dhameeyo colaadda iminka taagan. Dhinaca kale duqa Muqdisho Cumar Finish oo amar ku soo rogay guddoomiyaasha degmooyinka Muqdisho guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa kormeeray xarunta ay ka mid yihiin Biyaasa Liibaro iyo xarunta Sheybaarka dhismaha dowladda hoose ee Xamar. Ujeedka kormeerka ayaa ahaa mid uu duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Finish ugu kuurgalayay bilicda caasimadda iyo howlaha muhiimka ahi oo ay xarumahaasi bulshada u hayaan. Guddoomiyaha ayaa inta uu kormeerka ku jiray waxa uu faray guddoomiyaasha degmooyinka in ay mas-uuliyad gaar ah iska saaraan ilaalinta nadaafadda iyo bilicda isla markaasina guddoomiye kasta looga baahan yahay in degmadiisa uu nadaafad ku soo dabaalo. Dhinaca kale madaxweynaha Jubbaland oo saraakiil Itoobiyaan ahi kala hadlayay la dagaalanka ururka Al-Shabaab. War ka soo baxay taliska ciidamada federaalka Itoobiya ayaa sheegay in ay maamulka Jubbaland ka wada hadleen xaaladda amni ee xadka u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madobe taliyaasha qaybta 3aad iyo qaybta 6aad ee ciidamada difaaca Itoobiya, taliyaha guutada shanaad ee ciidanka lugta iyo taliyaha nabasugidda iyo sirdoonka Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madobe oo shir guddoominayay kulanka ayaa sheegay in Itoobiya iyo Soomaaliya ay wadaagaan taariikh, dhaqan iyo af ah. Al-Shabaab waxay habeen iyo maalin u taagan yihiin sidii ay u wiiqi lahaayeen midnimada iyo walaaltinimada labada waddan. Sidaa daraaddeed waa in aan iska kaashanaa in aan gacanta ku dhigno ilaa doolo, ayuu yiri madaxweyne Axmed Madobe sida uu sheegay taliyaha qaybta 3aad ee ciidanka difaaca Itoobiya Ababow. In si looga hortago khatarta Al-Shabaab ay lagama maarmaan tahay in si dhow loola shaqeeyo dowladda, ciidamada ammaanka iyo shacabka Soomaaliyeed. Kornel Aseefa oo ah taliyaha guud ee guutada shanaad ee ciidanka lugta dalka Itoobiya ayaa sheegay in Al-Shabaab inay maleegayaan in ay la wareegaan gacan ku haynta Jubbaland iyo Soomaali Galbeed. Soomaaliya ayaa meelo ka mid ah waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya, kuwaas oo ku howlgala magaca howlgalka midowga Afrika ee AMISOM, kuwaas oo dagaal kula jira ururka Al-Shabaab. Dhegaystow ogow, haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.